وحان قدارنا يا مجع إلهي وحان قدارنا يا مجع إلهي إن الحلقي أبوته إن الحلقي أبوته سيدا عدا سيدا عدا أو دنتا دينتا دتك إيا دلك كجرتو أو دنتا دينتا دلك إيا دينتا كجرتو نورنا تستورت دولة هرشا بيالي نورنا تستورت دولة هرشا بيالي إيا كان قرنكا إيا كان قرنكا إيا شروع دك لأي دلك إيا شروع دك لأي دلك حرم هاد علينا يا قدونك حل بانا دا شرفت له وحاتكم هاد سنتهين كالسوني سينتا قولها وسيرة دولة هرشا بيالي waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaaradu walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku saleysan barnaamijka xukuumadda aad haysataan si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo barnaamijka xukuumadda waa haysatiin wasiir waliba waa u yeeri karaysiin hadhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qaybiyay ee qabsoomay iyo wixii ku dhimakeen wasiir waliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaar ah siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle ugu dambeyn waxaan alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad barwaaqo Allah gaarsiiyo sanadkan sanadkiisana nabad Allah nagu gaarsiiyo runtii waan u mahad celinayaa mar labaad mar saddexaad baarlamaanka iyo gudoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyay waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda dhinacyo badan aan ka fiirinay dadka aqoontooda tayadooda iyo tala badan oo gelinay waa hubay inaad ku qanciisiin sidaan wanaagsan aad u ansixi doontiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin moogta macmil in akoonka Safina akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Bank aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Safina Koon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam